بسم الله السلام الله عليكم هن رابطة هذه جاي كريتها دينتئ أرضي جاي كولي بقعدان عشر كي لباتيكو وتبوق براكتيس and progress بوقعت شل قديسن نيو كنسبت جا أصلي عشر كي وان شيء ولي بوا mad or not ولي بنا برنامج كم مرول بسين جود بيجي رب العزة كسكو مالن آدن إنجريس أو كالداو بهذا مالمينتن نبضي والبرشاد جيل han raabta hadiga ay kureeytaa dhinta ahow buugun meel walba isin roogtan hob isin baahting isugu afka soomaaliga lamaadis lahjadood ka fasirin mike maxaaga isin helan waliba ni kala hari rikortana emailka address ay u sii adam increase@hotmail.com mad or not aeroplanes are slowly driving me mad I live near an airport and passing planes can be heard night and day. The airport was built during the war, but for some reason it could not be used then. Last year, however, it came into use. Over 100 people must have been driven away from their homes by the noise. I'm one of the few people left. I'm one of the few people left. Sometimes I think this house will be knocked down by a passing plane. I've been offered a large sum of money to go away, but I'm determined to stay here. Everybody says I must be mad, and they are probably right. Mad or not, waloy wal walatoy walka macnaaye waliba la ka macnaaye kore mad walanya amba walananga or not bonayto mu walan mad wali baka koy madness regas mad adjective sifuata madness wali ban nagadaas magi nagadaas noun ya nagadaas abstract noun ya ku sii eta wali ban wa madness wa macni jenku ama walidu mad na walangu adjective sifu mad walangu madness jenku mad jinolu of mike sikalo bon digna madness ne jinkiyu mad or not ha walanya bonay to mu walan alam su'ala la sari han rabta hadi gay kurita dhinta oo casharkan wali ba ka dhisinya wala linka saw basi voice nahwaha ingiriisiga linka saw basi voice ya ka dhisinya oo weheliya auxiliary verb ficilka gurmadka ah aeroplanes hoba da teru ingiriis yanka ka dhawaaqti airplane hoba da terona maraykan waayo luqadda ingiriiska sida isin wada oxenting ama sida una wada ogna waliba la talama lahjadood oo shal ah american accent iyo british accent lahjadda ingiriiska iyo lahjadda maraykanka si lamid ah sida soomaalida ama af soomaaliga ba ay hal af laakiin lama lahjadood oo weyn leeyo oo ah maay imaha saas haatayo hoba da aeroplanes adataru iyo adataru airplanes sto ingiriiska wali ban qoray aeroplanes sida tii aan qoranta a e r o p l a n e s maraykankan wali beray airplanes wali ban qoray a i r p l a n e s markan haaska duduub aeroplanes afka soomaaliga mike waliba la ka macnaayey baabur buubi la ka macnaaye baabur buubiyaala la ka macnaaye marna waliba la ka macnaayey dayuuriyaala la ka macnaaye si kastaba haatoy dayuuriyaal hoobadatera imboonayto baabur buubiyaal hoobadateroba istow afka soomaaliga mike aeroplanes dayuuriyaa aar waliba eyina slowly tartiib tartiib iyo driving hano macnihi tartiib tartiib in wadaayan mi ana inka wadaayan drive waliba lin isticmaalay wadowka baaburta lin isticmaale aeroplanes dayuuriya are slowly si tartiib tartiib iya driving me ana waliba inka wadaana ama inka wado haayana jumlada present continuous tense waqti xaadirkan waldhiyahayo ficilka dayuuriya ana waliba inka wado haayana mad si tartiib tartiib ee waw macnihi jan inka rido haayan macnihi si tartiib tartiib ee iyo waali inka rido haayan si tartiib tartiib ee in waalo haayan markan ha aeroplanes
dayuriya are slowly si tartiib tartiib yeah driving me mad ana in walo hayan I and a leaf wali ba kanola near melendo wa kanola an airport airport melendo wa kanola airport eregas at the corner sharra airport wali ba ha afka somaliga wali ba nagaday oh my ke wali ba nagaday dayur degeng nagaday dayur degeng asalka afka my ke dayur degeng hadii han macnihi si kala han qaadano garoon leere garoonka dayuriya inkasta garoon meel kasta binaan eta ha madar no boon erno inkastoo afka carabiga la oobadi ana wali buuha af carabiyo sidaan maleeyo madar garoonka diyaariye ka degayeen airport ho badataru airport ho badataran ingiriiski uu waa airport waa dayur degay jarmalkan wali banagaday flughafen talyaanigana airport oo yahay meel faransiiskana u sileeyay aykhbox markan si kastaba haatoy intii afkan ilaalsano fayle airport wali ba dayur degayeen Aeroplanes the Euro the Euria are slowly tartiib tartiib were driving me mad and in walo hayan I live an wali ba kanola near Melendo an airport airport am the Euro degeng Melendo kanola and passing gudubowka plane is the Euria maani is gudubowka the Euria markan passing wali ba gudubowka plane is the Euro the markan ah hebelo basi imtixaanka basi gudubiyu markan barmoosi meel talyaaniga uskulay oo af Soomaaliga Michael Kwali markuu an pass I live an waliba kanoola wa leelankan anamaada lanka qoraaga buuga leh I live an waliba kanoola wa leeyaa near Melendo an airport airport ama dayuro degeng Melendo wa kanoola and passing plane is the euro the is gudubo can be head wal deega kor dayuriya is gudubaayan iyo la deega kor macni can be wali banagada korana dayuriyagas head until the day night humming and day imalamba macni humming imalamba dayuriya dayuriya is gudubaayan la deega kor the airport airport was built wali bal la dhisay during walan akri aragas until ku gudu jare during ne walan akri the airport airport ama dayuro deegenka was built wali bal la dhisay leya during until ku gudu jare the war dagaalka but lacking for some for sababti iyo lata some reason macni sabab jart dartiye for some reason ha hadalkaas wala isticmaale military ga hata eedan isticmaale sabab jart dartiyo ya hololin hakki markii la leey ama magaalada lingiri markan si kastaba haato fortas wali ba tilmaama se preposition of purpose wala linka saw meleyaga dandonk wala leero but lacking for some reason sabab jart dartiye dartiye macni some hano yaru reason sababu darta may sheeni danta for ya sheenas markaas sabab jart dartiye forta macni ka dhikan intii dartiye ka weel but lacking for some reason sabab jart dartiye it air barkas could not be mahada korno used until isticmaala then ku badasha macni maadaama sabab jarti ma la isticmaali karno last year sanadkii la hadhaafi however se kastaba haato it waliba came koitay into use inti airborki la isticmaala airborki si kastaba haato sanadkii la hadhaafi waliba nagatay inti hatana la isticmaala over ku badan ama koron dhaafayan 100 people bogol qof oo dad ku badan must iyo waajibti have been waliba waajib ka nagatay intii iyo driven away macni ku taban macni boqol dad ku badan waliba waajib ka nagatay intii ku taban intew from their homes idosho oo maayn ku tabayan bay waliba ku tabsiyay the noise huruga ama shangarta dayurada noise waliba huruga huri leere may may ka waliba ray diin leh hadal huri ma booba waba wal isku hujaysade macnaasha ma ay infur macnaasha wali bo ha shiid maro geeg dhan huriye meel islay teegnay markan si kastaba haato wali balleya over in kabadan 100 people boqol dad deerow must have been driven away ya wali ba nagatay intii ku toban from their homes idosho by the noise macni ay
shan macnihi intii idoosha ku toban sababan eh by the noise shangarta ama huruga iyo sababan eh ay anna am waliba ahaa one of koo kumidee waa ahaa the few people dadkii yaraay left linku tabi dadkii macnihii yaraay oo laku tabi ahaan dadkii yaraay tabine erekorta dadkii yaraay laku tabi erekorta laakiin jumladda hadda waliba ahaa dadkii meeli linku tabiyo laakiin wali dhiba sheegadahay sometimes maddo maddo I and I think walibaka aalay this house inti idatang will be knocked down macnihii burburi doonta by a passing plane dayuro gudubaas inti macnihii burburi doonta umaleeya ama ka aalay marmar I and I have been waliba haday overed kolin ballan qaaday I have been overed and waliba liin ballan qaaday a large billering sum cadad badan of money oo beesa eh macnihii beesa cadadii billeerinta ama cadadii badanta la in ballan qaaday may leenka ka ballan qaaday to go away an is macnihi isku ku guuro macnihi beesa cadadii badanto an ku guuro macnihi meelumba isku ku taba iyo la in ballan qaaday I an have been offered waliba la in ballan qaaday a large sum of money beesa cadadii billeerinta ama cadadii badanta la in ballan qaaday to go away oo an ku macnihi ku guuro But lacking I yelay lankun anna am determined waliba anna go'aanka deeray ama ka adkaysaday to stay inti an rooga here melun melun la inti an rooga go'aanka deeray everybody qof kasta says waliba array I anna must be met inni anna waala naadu anna ko waalan ba inti anna ahaw ya eray lankasta and they dadka saas erayang are waliba ayina probably xaqiiqodi right ha nusahan macnihii hadalka iyo leeyin ana niyo waa madun waalanaba ana markun ma fiyaabi ana waaba waalana lankasta saas eraw dadka saas eraw xaqiiqodi dad sahan umay weeli lankun qoraagee wali balley aniba airbor baal deganahay waay huruga diyaarada dada waalew markan casharkun waa passive voice han raabta hadiga ii kuriitaa dhinta ahow waliba lahadeeray waqtiga kan heligii unaasiin gudbi lahayni suuganta afka soomaaliga asalka eh mayka may weeli walaa un intayn waliba horumaryowka afafku qaasatan afkan soomaaliga oo lama lahjadood leh may maxaa inkastoo lama lahjadood ku badanya macnihii laakiin lamaada lahjadood wuu weyn iyin may maxaa si kastaba ta suuganta geeg unaa qaadaan waliba ha harabtaadii geey kuriitaa dhintee kooxdii hakaba weynay heligii kun sagaal boqol sagaalan iyo toddobaadii inta ka dhexaytay iyo sagaalan waliba eri lahay kun sagaal boqol sagaalan iyo sagaalkii iyo lamaadii kun iyo kowdii inta ka dhexaytay oo ruwiinagii rra ee waddaniga koonfur galbeed markii uuse ka dagaalamaayay koonfur galbeed soomaaliya gobollo ku mid ee oo markaasi culays saaranaayay kooxdii hakaba weynay ereyo iyo tidiidii iyo jeelada lahay intii anna iyadoo bilaa music eh hasing mari maadaama musicga macnihii ana ku heri si kastaba haato waliba iska dayaana intii mira una siin akriina wali kooxdaas hakaba weynay iyo markaasi xaflad bileerin buur hakaba iyo ka qobatii ama iyo haka bandhikeen riwaayad iyo wal ku eran iyagoo markaasi heesayan ereyogaas iyo ma arkaysa murti leh murtidaas iyo hasiin ku saarni akhriyaana ku bacdisheena sidii oon laxmiyan oo cajaa'ibta leh iska dayi doon hooleer waliba ereenaha kooxda iyagoo wada jir ee ana mafasira lankasta fahmi kore oo reer koonfur galbeed soomaali eh duul walaal eh degmi iyo gobol digil iyo mirifle iska duubun u ereen markaas iyagoo buur hakaba teegan kan dareemo waysan dugsidow lanshasheeye eh madayto dadkii ka dalkii ka warheedhe madayto doqdiita landoobadanka nagaaw dooshay adan gordaan inii ka dilaa ka dandaraayamaa dareerka i dawliyownimaada kiindiidaaw dabadareershay dangmakiin ee dabadareershay dangmaniin ee ma hadeerto dadkii ka dub eddii doore la foofiyey haddaajiyey maana daaraa hadudiyow lay dersaanta sheene warheedhe doome ee
ما هديرتو دادكيكا ديرك إيد دغلودي دمبرك هيلا ملبك ديدو ألنينك داقي دربال هودي إنك دورشتو ورهيد ما هديرتو دادكيكا دادكيكا هيد ما هديرتو دادكيكا لندو بادون كنقاو دوشي أد أنقر دان إنيك ديلاك دان دراي ما ترارك إيد دوليو نمادكين ديدو daba dareershay dangmakiin ee dangmanin ee walaal ma haddeerto dadkii ka dalkii ka dogdiita erayo ajeeb kale iyo ka bandhigeen buuraka waqtigaas ararta reer konfur galbeed ururka wadaniga hay oo macnaheedu isdifaac ka jari oo walaan dulmiyaane laakiin dulmadiid ka hay oo markaasna hoggaamiyay general xasan maxamed nurshaad gudud ilaahay naarisa ee maxamed ibraahim xabsade ee shaqada madoobe iyo saraakiil badan erayogi markaasi kooxda kaba weynay buurxa kaba ka bandhigti han ahaayeen wali ban aan la xmiyeena laxan macnaheedu laajiidi kor inkasta cod aan lahayn wali bahay duul walaale degmi gobol digiliye mire flash ka doobna kandare muwaysan duksada awlan shisheeye madayto dadkiika dalkiika madayto dogtiita lando padan kanagaw dooshay ad angoradaane ini kidilo kadandarayma dererki tawliyo namaz kindida lando padan kanagaw dooshay ad angoradaane ini kidilak dandoraima tererki tawliyo namaz kidida dabadererche tangmaki inge dabadererche tangmani inge mahderto tatkika mahderto dalkika dub edi dor lefofi hada ye mana dara adud yaw le tersante shene dume mahderto tatkika dalkika mahderto tatkika terki idegalodi tambarke hela terki idegalodi tambarke hela malabk deeda wala nin ka deegi terbal hu deenga dorzato mahderto tatkika lando padun kanaga udoshay ad ankoradani ini kidilo kadandoraima tererki tawliyo namad kintida tabadererche tangmakinge tabadererche tangmanine mahderto dadkika mahderto dogdita mahderto dalkika eriyoga saha kamid hay si kastaba ha suuganti geegi una casharka labaatiko wad ka qaadani arday meelin nin roogto aeroplane is the yuria are slowly driving me mad and si tartiib tartiib ay in walo hayan I live on Oliba Canola near an airport airborne Milandoa Canola and passing planes. The Yuria is Gudubayan can be heard yellow day night and day hemming a gay. The airport airborne was built to Oliba Ladisay during until Kugudajari the war, the Galka, but lacking for some reason, some objected Dartia, it could not be used then Malister Malakorna. Last year, Senetki Ladafi, however, Sekastavahato, it came into use, Oliba Nagata in Tia Airborne Lister Mala. Over and kabadan 100 people bogol da dirow must have been driven away ya wali ba khasab ka nagata inti oo ku taban ama ku haajiran from their homes idosho by the noise shangarta dartii ama huruga I am an wali ba one of the few people that ki yara left me lilin ku tabi sometimes madamado I think an wali ba ka alay this house inti idatan will be knocked down by inti guruga kan burburiy doonta by a passing plane da yuru gudubas I have been offered Walibali in Balangade a large sum of money. Be sa'ad da diya badantali in Balangade to go away. And kagura bad lacking.
I'm determined. Waliba ana go'aan ka deeray ama ka adkaysaday to stay until aan rooga here meelatan. Everybody qof kasta say waliba eray I must be mad and until aan waalanaado ama until aan waalano waa until aan waalano buu iyo qof kasta eray and they are probably right. Dadka saas erawna haqiiqoodi sahanyin. Comprehension braces waliba fahan gaaban and composition ee alifada leere. Comprehension braces fahan gaaban and composition ee alifad. Answer ka jawaaba la kaeri this question is su'aalagung in not more than walanka badana in 50 words kontong eray. Answer ka jawaab this question is su'aalagung in not more than walanka badana in 50 words kontong eray. Number 2. Is the writer lanka koraage ee slowly tartib tartiba going mad and waala dahaye or mbonayto not? Mbonayto si tartib tartiba min waala dahaye. Waliba jawaabti etaa the writer lanka koraage ee is slowly si tartib tartiba ya going mad and waala dahaye. Hobona ma arkayse saas. Macni active kisadaha ta ee tanka jawaabna. Lakin hobo na dayura meele shaynan hada baab kalu waliba nagadaase markasi. Aeroplane is are slowly driving the writer. Are slowly driving mad the writer. Aeroplane is are slowly driving the writer mad. Saasa nagadaas. Macni dayura ya si tartib tartib ya lanka koraaga ee ngwaalo haayan. Si kasta bahatoy. Jawaabtu waliba haan tankowad. Is the writer lanka koraaga ee slowly going mad si tartib si tartib tartib ee waalado haye or not mbono ito si tartib tartib ee waalado haye jawabta waliba nagadaasi the writer lanka qoraaga ee is slowly si tartib tartib ee waa going mad ee waalado haye iyadoo koobagna waliba leen fasiraana jawaabta the writer is slowly going mad lambar lama where ante does he us live ante us ka nool iyo lankaasi qoraaga ee jawaabta waliba he is lives waliba ka nool yaa near meelan dhow inta ka nool iyo meelan dhow an airport waliba ka nool yaa airport meelan dhow ka nool iyo jawaabti oo kooban he lives near an airport us airport meelan dhow ka nool iyo 3 what can be had meel deega kor night and day hamin igge jawaabti waliba haa passing planes the yuriya is gudubo can be had iyo la deega kor night and day hamin igge jawaabti oo kooban passing planes can be had night and day lambar 4 have most badana of his neighbors dirisjay inta badan left their homes idosho ku tabena or not mbonayto mu ku tabna jawaabtu waliba haa most of his neighbors dirisjo inta badan left ku taben their homes idosho ku taben saasu jawaabta mbonayto perfect markii uu ka jawaabno waliba haa most of his neighbors inta badan diriskashay have left ku taben their homes idosho jawaabtu oo kan waliba nagadaase most of his neighbors have left their homes number 1 has he been offered us wala way ballan qaaday money basically ballan qaaday to leave usuka guri or not mbonayto besa malan ballan qaadna jawaabtu wali banagadaase he us has been offered wali ballan qaaday money basically ballan qaaday to leave usuka guri saasu jawaabti oo kooban he has been offered money to leave saasu sidii eto markii inaan ka jawaabno wada kala oo maran haddii taas bab gooneeyo lambar 7 what does my everyone of cast say of cast my ere jawaabtu waliba everybody of cast says waliba ere I must be mad and wabwalana ere lankasta ha jawaabtu oo kooban everybody says I must be mad lambar 8 are they you probably haqiiqoodi right sahanyina or mbonayto wrong galdanyin waliba lena they iyo are probably haqiiqoodi right sahanyin they are probably right key structure is waliba furiyaalka dhismiyaalku passing blame is the yuriya is the dafaw can be had iyo la deegi kor night and day hamin igge si araga la keri oo ku fiiri key structure 31 for dhismeedka 32 passing blaine is the yuriya is gudubayaan can be had yel deega kor night and day hamin igeb kafiriya la kaari si araki structure 31 for dismet ka sodon ikowad base for is jumladas okay a read akhriya la kaari this pairs ha pair waliba wali lama lama dareer read akhriya la kaari this pairs lamaanayaalkun akhri of sentences jumladoogun oo lamaanayaalka ee waliba akhriyaase carefully si taxadar leh akhri the first sentence jumladan ka horeeyta in each pair
معني قيب كست كميت إيه تليس أس إنه ولي بنين شعاس about a person قفر نين شعاس قف ولي قف كسابس نين نين شعاس تاسو عندكن who يعني who هو بس فويس كويت ولي بق قف كيو مركز the second تن لما أن تليس أس about ولي بول نين كشعاس a thing شيء أو انتاجن what or which what or لين أف سومالي مايكل كمعنى أيو مايو أما مئي مئي مئم مايو ماي مايك مايك أبو what my هو بعد أركت what which care careو ماركون سكست بعد care النفطية who ي which يشال جرتة which ولي بلين استعماله ولي بني أدن هين okay وه برد أنا ماركون he us will repair us معنيه ولي ب ضيع تردونه أما فرسماي دونه your watch ساعدة ورس فرسماي دون ماركاسي أي ول فرسماي أي فرسماده سوبيه لانا سوبيه هو مركز سؤاله ولي باكو كويسي هو يانا قداس ولي بلانا جواب مركي هذا سؤال كوردكاسي هو أي will repair أي ديب انضيع تردونا your watch ساعدة سؤاله ساسا معنيه كويس مركي سؤال هذا كويس your watch ساعدة will be repaired ساعدة وال واي ضيع تردون ما يلا ضيع تردون what يا نقداس what will be repaired ما يلا ضيع تردون what يا كويس سؤال okay هران دريرانا he us can repair ولي بضيع تركر your watch ساعدة who أرجو هيد your watch ساعدة can وباز voice active voice يا لماذا بلسك بدلوا أي مركي للي he us can repair us دماء ضيع تركر your watch ساعدة قدام فرصة ما يكره ولي بباس فايس كان نقداس your watch ساعدة can be repaired معنى ساعدة وال ضيع تركر باس فايس مركز they يو must ولي بواجب test انتيو تجابيان this new car بابركم عصب انتيو تجابيان واجب اما بروبا كقادان بروبا حتى افتليانيو اما اف جرملو بروبا انتبه مركم ولي بلانا هو this new car baburkun usub will be tested will tijabi don what will it tijabi lahay babur nagadaan you have to wali ba wajibki a right inta ad qorto this letter warqadun again markala ay wal qore hu wali ba nagadaas base voice this letter warqadun has to be written wali ba at until qoro wa inni la qoro again markala I told you ad kin sheegi he could do it inta usu bi kor ama inta usu bi kor hu I and I told you kin sheegi I could be done it could be done until so be korkin shaagi until so be korkin shaagi I told you another kin shaagi he would do it until so be done arantas who I and I told you kin shaagi it would be done until so be done I can't find an mehelo kor my bag borsaday someone qofa has stolen it hadi who I can't find an mehelo kor my bag borsaday it has been stolen wal hadi mail hadi what I can't find an mehelkor my bag borsaday someone qofa must have stolen it nagati intiis hadi qof wali baba wa etablan qofa baadi markaa dalat I can't find mehelkor my bag borsaday it must have been stolen macni borsaday mehelkor may wali wa batola hadiyo baba wa taasi wa wal hadiba ma mehelkor markaa dalat taa gadi warqada B. Instead of saying into an erafani, the police will arrest wali ba hiridona, the thief is tugada hiridona into an erafani. We can say midiktafiri wali ba erakorne, the thief is tugada will be arrested wali hiridona. Hadalkun wa hadalka idaacado isticmaalayang markiyo fadaayang antik aryang of ka fiil ka soopi. Langa liddili. Dadali hiri, markiyo adalata. The thief is tugada will be arrested wali hiridona, fira gare. Active voice ka mal macni active voice ka wali macni active voice ka mal qari kor ficil suubiyaag laakin passive voice ka ficil suubiyaag yalla ka qari kor taasana shanti intii luqadda ingiriiska passive voice active voice buulad the thief is tugada would be arrested wal hiri doona hooda fadaas sheega kor dad kiri lahay tugada wal macni tugada wal hiri doona hadal buuma tugu wal hiri doona hooba ter hadal buu ay hiriri doon hob la ka yare hoofadaas dhammaystiri korta hoofadaas kari korta niyow ana tuugada wali hiriri doona ka yare yo ka koobsada korta ama wali ari korta ha
by the police together police ama police ka hiriri doona. You must pay at anti ada me for this. You must ad waliba waajibki ee pay anti ada be the me for anti an o be the this tang tang macni anti ada o be the qarash aato markay la dhiba wala lamid eh. I must be paid and until lo dhibu di for this tang tang ana tang until lo dhibu misku dhibu kor markay dalat. They you cannot find him mehelo koran. He cannot be found mal helo koros. Exercises waliba layliyu eh. There are waliba jare la kare some verbs hano fi'ila wa jar in the passage gormada ka jara which fi'ilada say or are like limit the example is to saliya given like you see above gibta kore eh. Can you find other ha helo korte ama haraga korte dem to saliya halkas may liin lijeeda macni jumlado haddareeran iyo basic voice macni laki tuso hay markum basic voice ka say farta ka fafiga korte la kare wali ada hora macni gibta hora casharka ka baratiya. There are wali bajare la kare some verbs hano fi'ile yajar in the passage gormada which hana say are like limit the example is to saliya given above korko goran. Can you find them ha araga korte ama ogaada korte b change bedel la kare the form qaabka bedel of the phrases groupiye ama kooxo erayo iswadada ama phrase-yada naxwaha linka saw bedel phrase-yadaas oo in italics farta jajiifta ka jara. Do not refer to gadaal ininka ka nagato ila kari the passage gormeeda until you finish inti aad ku dhamayd the exercise layliga macni wala liin dan layi walibaha wali aad hata laha ka tusi oo basic voice ahaan laha kay tusi iyo liin baahanya inti aad ma arkayse ama aragaase aad macni basic voice caadi ee ku weel active voice la sheene basic voice ku weelas saasu ujeedada marka saas macna king gabow dhiyoy markum wali ballanaan. There are a change bedela la kari the form qaabka bedel of the phrases kooxo ereya in italics oo farta jidiifta ka jara. Do not refer to gadaal ininka ka nagatoy the passage gormeeda until you finish inti aad ku dhamaysid the exercise layliga okay isla shaqayana markan haddii ilaahay er I and a leaf waliba ka noolaa near melindhowa ka noolaan airport ana airport melindhow iyo ka noola ama garoon meelandhowa ka noola ama dayuuro degeen meelandhowa ka noola and I can hear waliba dheega kore passing planes dayuuro isdhaafa oo dheega kore night and day haming igi markuu fartan jajiifto intii basic voice in bedelna noofado hay waajibkana nin igmadi saaso markuu waliba lana I live and waliba ka noola near an airport airport meelandhowa ka noola and passing planes dayuurada isku gudubo can be heard iyo la dheega kore night and day haming imaalan saasa macni basic voice ka nagadaas jumlada iyadoo aan akhriyo waliba I live near an airport and passing planes can be heard night and day. They iyo built waliba dhiseena the airport garoonka waliba dhiseena during intii lagu guda jiray the war dagaalka maylan basic voice la fadhin intii in bedela. The airport airborka was built waliba la dhisay during intii lagu guda jiray the war dagaalka saasa nagadaas. The airport was built during the war but lacking for some reason sabab jarta darti they iyo could not use ma isticmaalo korna it airborka then kuret jawaabta may nagadaas basic voice marka la ka dhikaw waliba lana but lacking for some reason sabab jarta darti it could not be used then mal isticmaalo korna airborkas. Last year sanadkii la dhaafi however se kasta bahato it airborka came into use waliba nagata intii la isticmaala the noise shanqarta ama huruga must have waliba waajib ee driven inti iyo macni inti waliba waajib inti isu wadi over ku badan hundred of people boqol dad dheero away from their homes idoosho macni inti boqol dad ku badan idoosho ku tabi ku dareeri huruga may la noofadohay basic voice intii bedelna waliba lana however it came into use waliba nagata intii la isticmaala over in ka badan a hundred of people boqol dad dheero must have been driven away waliba nagata intii ku taban ama kuroran their homes idoosho by the noise huruga kuroorsi huruga duguda huruga macnihii kusaara xaafadoosho
jawaabtii oo kooban waliba nagadaasee basifoys markii aan bedelna over 100 people must have been driven away from their homes by the noise saasu I am an waliba aha one of kookumid ee aha the few people dadkii yara ay left meelilinku tabi sometimes madamado I think an waliba aan maleeyay ama waliba ka aalay a passing plane dayuru gudubaas will be knocked down inti burburiyo doonto this house idun basifoys shala fadhay fartay jeeftantii liin bedela ah waliba lana sometimes madmado I think an waliba aan maleeyay that this house inti idun will be knocked down by inti macnihi idun burburiyo doonto passing plane by passing plane dayuru gudubaas I think sometimes I think this house will be knocked down by a passing plane sasaka sant they iyo have offered me waliba in ballan qaadana a large sum of money besa cadadii badanta in ballan qaadan to go away oo aan ku guur maylan I and have been offered waliba in ballan qaaday a large sum of money besa cadadii badanta in ballan qaaday to go away aan ka guur iyadoo kooban I have been offered a large sum of money to go away but lakin I am determined an waliba ka adkaysaday ama go'aanka deeray to stay here intii aan inta isku rooga walka si aan malee basi voice kama da kor maray markan ah jumladda macnaheedu iyadoo sidii ah change the form of the phrases in italics do not refer to the passage until you finish the exercise I live near an airport and passing planes can be heard night and day the airport was built during the war but for some reason it could not be used then last year however it came into use over 100 people must have been driven away from their homes by the noise I am one of the few people left sometimes I think this house will be knocked down by a passing plane I have been offered a large sum of money to go away but I am determined to stay here see change badal la kari the form qaabka badal of these sentences qaabka ereyogun badal your sentences jumladooga must waliba eta ama wali waajib a began with inta iyo ka bilaawdan markii aad wal badalaas the words ereyo in italics farta jeefta ka jara macnihi markii aad jumlada bilaawas waliba likin ka baahanya inta macnihi ka bilaawdan farta jeefta inta macnihi hadalka bilaawda معني باز فويس بدل لي والكلام ايه change بدل لك the form قابك بدل of these sentences جملة دوغون your sentences جملة دوغا must begin with انتك بلا ودان with word is with the word is ارايو in italics فرتج جيفتان كتر كو ميلو ميكا قرن I and will send واليبا دردون a message فرينة دردون immediately سي دقدقى فرينة دردون ميلي لي a message فرينة بس فوي سام بدلو هاي نفيرة غارة يا قور اسكو تابش اللي روغ حنية ميرانو A message فرين will be A message فرين will be sent يلا دردون immediately سي دقدق اللي ان دردون اي دردون هي قري كورت لانك درد لاي هو فداس هو فداسون الشيغة كورت باي اي دردون مي اني دردون معني ميلون ولي با يدو اكتي فويس I and send ولي با diridone a message fariinga diridone immediately si degdeg ah fariinga diridone iyada pacifoys markan wali bal lana a message fariinga will be sent la diridone fartiin ama farmiinga la diridone mike by I diridone me ani diridone jawabti akoban a message will be sent immediately by me lambar lama We una must sell anti una gadnu all these goods alaabtun dhan anti una gadnu good fayaangan ka saasi adama aha okay good marna wali banagadaas alaabta nagadaas goods alaabo la hadajiyo maraakiibta iyo walaagas la kasheeno wali la too si kasta ba hatoy una dantan wali bu aha anti una hata basifoys bedelna hoba leer We una must wali bani waajib eh sell anti una gadna all these goods alaabagun dhan anti una gadna suugilina haggadashi ii isku gadaw la mishal iin macnihi sel suu geliyow mowlaada gadaasuu weliba jare haggadasho buy yalla in isticmaala eragaas
B for book UY. Si kastaba ha ahaatee, waliba lana, all these goodies alaba gundong must be sold until lagadu ay gade by us unigadan. All these goodies must be sold out by us. Lambar said, I told you other an other kin shaggy he would receive until us hela doona the parcel borsada until us qoblooda doona ama gudoomo doona ama hela doona kin shaggy in a time waqti gudashay mailena I told you an other kin shaggy he us would receive until us hela doona the parcel borsada in time the parcel oli balana the parcel borsada would be received and I told you iska caadiyo I told you another kin shaggy the parcel ni borsada would ama gemdiga ambonay tawtiifka inti gemdiga would be received la hela doona by him us hela doona in time waqti gudantis ama wali ba era korne the parcel would be received in time by him lambar afar he us has to drive has to deliver until us there see you us until us wali ba waajib ka until us geysi ama there see the letter warqada by hand macne galan until us ka there see galan ka jay wali ba lana the letter warqada has to be delivered inta macni la ka jeeyo ama la ka deersiyo by hand a hand by him galan inta us ka jeeyo wali boolana the letter warqada ma has to be delivered inta us deersiyo a hand by him inta us galan ka deersiyo shan they iyo must have lost into your dumyang your letter warqada in the post maani boosada ba ka dumyang warqada maylana your letter warqada has معني your adi must on shanan tokalu lakin your letter has been lost in the post warqada borsada la ka dhumi by them iyo dhumiyan taas letter special difficult so liyaba gas ka yar word is error you often confused badana la ka wareero an misused galad kana leen isticmaalo ya baradan arday drive word is error you often badana misused galad confused la ka wareero ama wareer ka sheeno an misused galad kana leen isticmaalo ereyo la iska galada karo in isdhaaw haatiska drive ya bradan this verb fiilkun can be used wali balin isticmaalo karo la kare in many ways habab badan ya leen isticmaalo karo study baro ya la kare this example is tusaaliyalkun baro this verb fiilkun oo ah drive can be used wali balin isticmaalo karo in many ways habab badan study baro ya la kare this sentence this example is tusaaliyalkun baro aeroplanes dayuriya he are slowly tartiib wa driving me mad ani in walo hayan markaas driving mad hob israhan walo banagadas lan walan hob adakin koy walaas comfort galbeed haysada toliba kamid lan walan an koy lan walan adago fiyaw ho lan walan kin koyo kaer kuwaaloy hayade adina haye ada ertu adi waalana mise usi waalan ter konfur galbed lan waalan an koye wali beray sin waalay haye dhaha yon wali berayan haye iyo waalana mise lan ka waalano an koye waalan su'aal isin lisin ka baahanyu inta ka jawaabtan okay markan
Aeroplane is dayuriya are slowly driving me mad. Si tartib tartib ay in walo hayan. He us drives waliba waday this his car baburka shee waday very badly. Si hungang waday. Si hung o eed ewang waday waliba. He drives waliba waday his car baburka shee very badly. Si hung o eed ewang waday. The farmer lanka beeralayga ee drove waliba waday the cattle loodi wadi into the field mooradan wadi aragayta markaas badaw iyana xoolaha in isticmaalo the farmer lanka beeralayga ee drove waliba waday the cattle loodi wadi in the field intan wadi waliba waday mooradi moorada gudash Our army idinkan idin wal ka se taawye han dagaalama leere Our army idinkan drove ri the enemy odowki ri back redan ri maani drive back yaka koyti drove irregular verb asalka drive ak koy arega drove drive past ka waliba nagaday irregular verb drive past participial verb oo eh ficilka isbedbedelow shay meelin ka dambay badii usseeda driven yanagaday I'm driving lamada bolan akriya si kasta bahatoy our enemy adawka kan our army ee erelahay ciidankan drive waliba riyay the enemy adawki back reeda and re macni gibiyu During until like good jerry the war the gal can till like good jerry many people that badan yeah were driven out waliba macni ku look macni were driven out waliba look be of their homes idosho macni dad badan ah idosho look dhahiyu ah like boktali mike boktalo asal markaasina boktala nagadaas drive out b martamay waliba baradane markaa aeroplanes are slow driving in mad macni jumladaasi marka driving lin isticmaalo driving mad waalo waleere ama jankirdo he drives his car very badly macni drive taas markaas waliba lin isticmaalo ay baabur wadawk the farmer drove the cattle into the field macni markaas waliba lin isticmaalahay lo ama xayawaanad kaajow ama harayow our army drove the enemy back markaas ibiyow ama raid and riyow drive during the war many people were driven out of their homes boktaliyo markaas drive out b home and house waliba baradane home and house meshal ee waliba lin baahan yahay intuu ogaan home house wali shalay ogaada dong holler they are your building waliba dhiso hayana many new houses guriyal badan oo cusub iyo dhiso hayaan in waliba guriyal cusub oo badan ka dhiso hayana our district the meeting gudash houses guriya are very expensive eeda qalan ayin I and Bayed waliba biye a lot of money besa badan iyo for waliba ka biye a new house guru cusub may barani hata house ya barani erayga house wala ka boodi sorry afwan afi wala ka boodi study baray la kari this example is to saliyalkum baray after ku badishe walk shaqada ka badishe maddi ana shaqeeda ka kooyo markan I and always markasta markii aan shaqeeda dhamaysada I and always markasta go home idan behe macni idan behe ma ay idan behe go wal macni home wali bal ka macnaayay idaad lata hadii ada my home ada an erna tusalahan may isticmaalas boos macni may ling isticmaale my possessive adjective civil language tilmaamas maaha my
walaagay maaha my home meeli aada ka erafadi iddatiiday ama idday meeli aada ka erafadi min baahanaydii marbaho home aada haysato waliba erakorte my home idday hebelow may hebelow waa kuwa hebelow aha go home aa goosadi may go home ticket go home ee goosadi macnihii hangnagadaana iddis macnihii seedow markan home sidaasa idday ama idda kicta markii aad isticmaalas idda aada le tana leere I stay and waliba rooge at home iddaya isku rooge during until ku guda jare the weekend todobaadka dhammaadka shay there is no major place majarta meel like latoe home idda meel latoe majarta markaas waliba laga isticmaalay dalka dalka may markan idda leeymaha macnii idda meel latoe ma majarta markii la isticmaalo haatiska saasu wali isla goradiya taawiye hadda waliba fahamnaya taawiye home wali erayga home usii home idda aada la tal erre waliba jare tankala they you are building waliba dhiso hayana many new houses macnii guriyaal cusuba dhisaayan house may house grew laakiin guri aada la tamee well the court laakiin guri aada la tamee tusaalahaan magaalada guriya ka yaalan markii aad tilmaamas many homes meeras waliba eraas many houses guriyo badan yaa macnihii magaalada ka yaala guriya macnihii ama xataa guriya oo la kireysidow guri macnihii markaasan isticmaalas iyo wali la tooye laakiin idda home markii aad isticmaalas idda tiida aad lata waa markii aad macnihii guriga ama idda tiida tan aad lata isticmaalas laakiin house waa guriya oo macnihii beledka ka yaalo saas inshaal goranay they are building iyo waliba dhiso hayana many new houses guriyaal cusub oo usuban iyo in the district in our district degmadan gudaasha ka dhiso hayaan houses guriya are very expensive either galan in I paid waliba biye a lot of money beesa badan iyo for waliba ka biye in new house guri cusuban study baroy la kari this example is tusaaliyaal kun baroy marka waxaan waliba ogaanay house iyo home intii isku mid ahayn house idaada la taleere home idaada la taleere rafadi afwan home idaada la too house na guriga aadan lahayn ee beledka yaalo warkii oo qoban after a walk shaqada ku bacdishay I always ana markasta go home iday aan behe I stay and waliba isku roogay at home iday isku roogay during until ku guda jara the weekend todobaadka dhamaad jay there is no major place meel la too ee majarta like home iday iddat macnii idday meel la too ee majarta macnii idda meelkeen la too ee majarta they are building iyo waliba dhiso hayana many new houses guriyaal cusub nga dhiso hayaan in our district degmadan ka dhiso hayaan houses guriya are very expensive either galan in I paid and waliba be a lot of money beesa badan iyo for a new house guri cusub ka bi exercises waliba leeliyaalo write qor la kaari sentences jumladiyal qor using adigoo isticmaalas drive out drive back and drive into drive out may isticmaalas drive out waliba hayee bogtaalo hayee mayne ama gahow drive back waliba waha read and riyow ama ibiyo hayee drive into na macnihi hooyow ama meel macnihi hareyow write qor la kaari sentences jumlada qor using adigoo isticmaalas drive out of drive back and drive into b supply gigliya la kaari house ama houses or home in the following jumlado hadareeran house iyo home adalay gigli qaybta kor exercise ka adalay macnihii lafada intii aad buuga intii aad qaadato igalanka exercise buuga intii aad qaadato ama buuga macnihii farguriga intii aad qaadato macnihii ka faagaarta waajib macnihii la ka saarayo hadda aad inta ka shaqeeyso oo muuqada ma laakiin buuga ha qaadas markii aad drive out of iyo drive back iyo drive into isticmaalas jumlada intii aad dhisto lafade intii aad tar macnihii dawladda koonfur galbeed ciidansha waliba read and readay ciidankii odow jihay markii aad la taats b supply gilgiliya la kaari house gili ama houses jamac kuweel adigii intaal hool adigii intaal iyo hoolo maraakiibtu or bonito home gili in the following walaha dareeran ko it was raining roba
mandara gubadaay heavily si macnihi hoogle ama si ulus iyo mandar gubadaay mahiganga macnihi gubadaay and I was an glad ka faraxsanay to get into an hela house erane me libnan or dash dash te in bonay to home yaran an fiirsoy hadalkan fiirsoy wali bal ka yaray an macnihi mandara si hoogle gubadaay ana ka faraxsanay intii an meel madaga esheeri hela markaasay may kiila gudboon home e record may wali meel walba gurum kin kiyalo ogdaad house way hooba ada idtiida ad roogda ama kiin dhowto roob kooy langna moorsadaas horleyka galaas maaha wali balena it was raining roba wali ban gubadaay heavily si hoogle roban gubadaay and I was glad ana ka faraxsanay to get into an hell house ani guru maani inta an iska hel markaas maday gali it was raining heavily and I was glad to get a house lama the government dawladda balanis wali ba qorsheeyo hayt yeah sorry qaybtun kora home iyo kafayla yeere lahay may weeli it was raining roba wali ban gubadaay heavily si adag and I was glad ka faraxsanay to get in home intii aan iday ka jar saasa ka surad badan walow la era karo house iyadan iyana the government dawladda balanis wali ba qorsheeyase to build intii this thousands of kumon macnii kumaan kun homes oo ida eh yaraane mise houses next year sanad ka dare house lana macnii dawladda kumaan kun oo id adalata ma dhisaas laakin kumaan kun oo guriyaale dhisaas saas ma aha the government dawladda balanis wali ba qorsheeyase to build intii at least thousands of houses kumaan kun oo guriye next year sanad ka dare he is a very rich eda tajir he owns his wali balaya mailana homes idiyala leya mise guriyal he owns his wali balaya a house yelata guri lay in the country dalka guri kale gurigaas guri adkan yala ma afar most people that ka badan sho like wali ba jeeliyina to spend until your waqti sho galiyan waqtiga soo eedeer christmas macni holidays fasaxeed iyo iid kristanka may jarsad iidad ma jarto sida hata macni adduunka liin dhagada iyo afar wali atab budistiyasha iida leeyin yahuudda iida lata nasaarada iida lata kristanka islaamkana iida leeyin laakiin una wali balana macni unun lama iidooda lana oo jamaasada ninka ata maaha bedelaana markan wali balana maadaama muslim ana waliba an bedeli korne most people dadka badan sho like waliba jeliyin to spend until you gillian their atha holidays macni fasaxeed iyo oo iida atha waliba jeliyin at until you rogan house meerano home yaran idosho mad or not aeroplanes are slowly driving me mad I live near an airport and passing planes can be ahead night and day the airport was built during the war but for some reason it could not be used then last year however it came into use over 100 people must have been driven away from their homes by the noise I'm one of the few people left sometimes I think this house will be knocked down by a passing plane I've been offered a large sum of money to go away but I'm determined to stay here everybody says I must be mad and they are probably right han rabta hadii geey kuriita dhinta ah oo casharki 21 ad ka soo ciwaan sheehay mad or not walay walinya mumwalan meelin iyo ninka dhanyay wali baba casharka mar walba si gudbiyay maalan aadan ingiriis ama maalan aadan ingiriis sidii isan inka saasanba oo mar walba diyaar aan intii uu asiin gudbiyay cashare buugaagta shal gadiisan afafka adduunyada qaasatan iyadoo la ka hormariyo afka Soomaaliga mayga iyo maxaaga si kastaba haa tan raabta hadii geey kuriita dhinta ahow shanta gaaradood meel walba isin roogtan mii iyo magaalo ama balad iyo baadi tuulo iyo degmo gobol iyo caasimad
casharadun may imaxaaki adakiin fudud lamaada lix jadood si beesalaangayn helo karto walibana liinka talagalay ilaahay dartiis in ardada soomaaliyeed meel walba iyo roogan macnihii ku ku faa'iidaysadaan anta danaya sabuuga practice and progress new conceptiga firqadiisa practice and progress an raabta hadii gay kuriita dhinta oo hobisan in baahantiin buugntiisan helan si una macniha siinka deersina qaab walba una suurtagalnayn ata intii una deersina waliba ni kala hariiri kartana emailka address ay u sayay adam@hotmail.com adam@hotmail.com ambonayto macallinka lugay @hotmail.com ambonayto aadan lufluftay @hotmail.com anta baan ni kala hariiri kartan wali tala i tusaale hawn ma arkaysi walqaladna ogaada bani aadanka ana lanka bani aadanka ana walba qalada kora qofka bani aadamka ee ma dhamaystiran ilaahay ba ma arkayse half macnihi ma dhamaystirna qofka bani aadanka ee janna markii uu seeda ama janna markii uu seeda lay dhamaystirma sifooyinka kumid ee sifooyinka ilaahayna weelade waa markii uu jannada galo may weeli ilaahay wali balayaa sifooyin badan oo aid and fail tusaale ahaan ilaahay ma dhimadu ma baahadu macnihi waliyaaba badan oo bini aadanka sifoysan ka sifoysan laakiin diinta islaamka lan kooba qaado janaada seed waliba ka sifoobay sifatu rabbi qiiba kumid ee may weeli janaada dadka seedan ma baahadaayan ma dhimadaayan ma kaadiyaayan ma xaarayan ma hunduraayan sida culimada diinta islaamka nin sheegtay si kastaba haato hawbuna galad galna ma dhamaystirinini kiikin ka weyn lan kasta lama maskan kan leh hal maskan lan leh magal ibilan han rabi hadii kuri hadhin ee kulli masuul i dabla kulli talaadi oo qaadad aan waana nasaha kortan wali un qaladno nasaha tala kastan han in jeedi kortan iyadoo talooding iyo ta si asluubaysan qaadad aan hadii ilaahay ara wali banna ma arkayse naftay in naftin macnihi in istirdaarmaane ama naftay in dirdaarmay in naftin ba rabba ku obsiinta may weeli dhamaanteen wali ba ku wada jarne safka dheer oo geerida wali banas macnihi hadalka nasuusta saxda ee ka fadhi eray maskan ka hayo ka obsiida ilaahay wali ba kumid eta ama wali ba etaba tilaabada koobaad ilbaxnimada amalkana ilaahay dartiisan qoboy ma weeli kanoodan amar falaasa daraadis rabbul ciza arago haye uleyskana iska yaraay may weeli kalkalaaga la koro doono ku eed in ka kangu saheedana batsay safarka eed aan dheeri walaal an rabta hadii gay kuriita dhinta oo asharkun asharki higa ku hor nafta wali nis dhiibilay ma mal isiine daqiiqad walbana anti una geere maanka ka hayno ni waajib ee waana in shaqaysana sidii adduunyada marna ka tabaan haatiska a karana in ka shaqaysana sidii ama maanka ka hayn inti daqiiqad moogadaana hooba malakamowdna shal qaado asharkun asharkiiga hor dhaantis waliba ballantan itaa intii una ka kulugna xawdkii nabo maxamed calayhi salaam muslimiinta muminiinta ah biyo mayaay webigii inka diyaariy koobateedii hidaga ka badanaayeen intii uka kulugna unago baashalkana nagada doona ilaahay idin shay jannatul firdowsa bartanshe firdowsa